shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo talayaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed General Maxamed Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Sheikh Hassan Ibrahim Lugbur ayaa waxay baaq u jeediyeen ganacsatada Baydhabo oo ku aadan inay bixiyaan canshuurta isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku tagaan goobaha isdiiwaangelinta. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed General Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ugu horreyntii ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa ka dhawaajiyay inay diyaariyeen ciidamo ka jawaab celin doona ciddii fulin weydo amarka ay soo saareen. Waxaan leenahay laan la yidhaah laanta ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska. Booliiska oo dhan marka waa canshuur ilaaliye, waa sharci ilaaliye, waa dhibaato ilaaliye. Waxaa la go'aamiyo amar nagula siiyey cid kasta oo Baydhabo ku ganacsanaysa ama shirkad ha ahaado ama bakhaar ha lahaado ama dukaan ha lahaado ama farmashi ha lahaado ama miis ha gado ama qudaare yaanyale ha ahaado, nin kasta oo Baydhabo ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkeeda hoos yimaada oo ganacsanay oon registration ka wadanin ma ku ganacsan doona Baydhabo. Ninkii isla waa ku ganacsanaysa ay ka dhiga adeeg ma ka dhiga adeegi kartid beenta waay. Intaan lagu soo gaarin warqadii doono qaada sharciga ahayd, sharcigana ilaali, canshuurtuna aday ku anfacaysaa ilmahaaga, anfacaysaa dalkaaga, anfacaysaa dadkaaga, anfacaysaa. Waana wax caalami ah, ummadoo dhan ku dhaqantay wax adiga lagu waxmaynay, waadna ogtahay, waadna ogtahay. Nimaadan arkin baad ma canshuurta siisaa inaan inta kula jooga, maxaad u diidan oo adiga ma taqaana dantaadi wad, ma diidi kartid beenta waay, been waay. Saas darteed waxaan leenahay awaamiirta ha loo hoggaansamo, nimowna ha isku dayin inaad diidid arrinta iyada. Laga bilaabo maalinta berriya waxaa la raadinayaa ciidan baa lagu soo daynayaa suuqa. Dukaanka waxaa la weydiinay warqadda registration-ka ma haysataa maya? Xir dukaanka, ma ku ganacsanaysaa beenta waay. Geesta kale wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Sheikh Hassan Ibrahim ayaa ku tilmaamay wareegtadani mid fariin loogu dirayo dhammaan ganacsatada ilaa 1 Abriil, wixii ka dambeeyana ay ciidanka ilaalada canshuurta ay howlgali doonaan qof walba oo ganacsi u furan isla markaana haysan warqadda fasaxa. Wali inka baaqan ee ganacsatada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalo madaxda ku meel gaarka la raw Baydhabo, lagu bilaabo taariikhdan geeka 3/3 2007 lagu bilaabo ilaa 1 Abriil dhatiyo cidii hasku diiwaan geli waydo intaasa registration ka furanin waa 7 beri. 7-daas beri gudaajo registration kaas cidii hasku diiwaan geli waydo wal kasta in shaqaytay oo ganacsi ama shirkad haatay ama dugaano haaday ama bakhaaro haaday ama farmasi roogoy ama warato haaday wali haadhaada oo ganacsadaw hasku diiwaan geli waayo mi hoggaansigna amarka dowladda. Saasaan bayla raayaan qaadaan booliska sharafta leh generaalka hoggaamiyow wali amarka siinay inii dugaankii warqada registration-ka lagu waayo ganacsi lagu waayo dugaansha irito la halaabo amar dowladeedu. Si kasta ahaataba ma ahan markii ugu horreysay oo maamulka maaliyadda Koonfur Galbeed baaq uu u diro ganacsatada, balse ma jirin cid u hoggaansantay awaamirtoodii hore. Laakiin tan maanta ayaa mas-uuliyiinta ku tilmaamay mid ka duwan tii hore, isla markaana ku sheegay ciddii fulin weydo inay ka qaadi doonaan tillaabo adag. Maxamed Iido Shariif, TV-ga Star, Baydhabo.